waa laf dhabarta Soomaaliyeed waa dadka ugu muhiimsan Soomaalida oo dhinac walba galaya oo loo baahan yahay mar walba in ay bulshada wax u qabtaan een doorka siyaasadda waa loo baahan yahay in ay ka qayb qaataan haweenku een doorashada dumarka qoondada ay ku leeyihiin 2020 in badana waa laga soo hadlay sida awgeed waxaan u arkaa waxyaabo badan inay dawo ka tahay in loo ilaaliyo lana siiyo boqolkiiba 30 ay ka yihiin bulshada Soomaaliyeed annagu hadaanu nahay dhaqankii Soomaaliyeed hadaan nahay gabdhuhu waxay naga mudan yihiin sharaf waan qiimeynaa waan tixgelinaa karamo badan baan u haynaa waxaanu haynaa xuquuqda ay leeyihiin inaanu mar walba aanu siino marka mudnaan iyo sharaf iyo tixgelin bay naga mudan yihiin gabdhaha Soomaaliyeed gabdhaha Soomaaliyeed waxaan u soo jeedinayaa aad iyo aad baad u mahadsan tihiin waa idin garab taagannahay qaybaha idinku aadan ee idinka dumar ahaan xaggiina soo jira in aad arrinta iyada ka dadaashaan tixgelisaan cadaaladana aad haddii Ilaahay raad u badnaataan oo cadaaladda maartay aad mar walba ayda cadaaladda ilaalisaan wixii uu raggu haleeyana inay iyagu toosiyaan oo ay ragga waaniyaan waayo ragga mid ay u dhaxeen iyo mid ay dhaleen iyo mid ay haddii Ilaahay raado ay la dhasheen weeyaan marka kama dhex marna gabdhuhu mar walba raggii taladii bay la leeyihiin.